السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسنا هالكني وربعت ست واحد كسور دواتنا ورقة دوندا وحن أهل زكريا عثمان عبد زيك الصومالي وبدأت معرض أنتان وحن كمن لقن دونا وبدأ سوى جرى وزير أو قاري مجال ذا بلد وين جباري ذا لو قال إيشاد نوتا وينك ولا ممنوع أي وزارة ده ولا هجود يقول مدوك أو شفتي إن لقوا قولي سن دونا دسمها وطلع غير جلنا يو قال مدوك iyo waxa ku maqli doontaan hoggaamiyaha TBLF oo dib ugu laabtay magaalada Makalla qodobadaasi iyo kuwa kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin kulamadii la ciyaaray xalay iyo kuwa caawa ee ku maqli doontaan sidoo kale ku dhageysan doontaan ee u diyaar garoobay wafdi isugu jira wasiiro ayaa gaaray magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaan siyaabooyin kala duwan ugu soo dhaweeyay kan degmada iyo sidoo kale kan gobolka kulan ayaa waxaa dhaxmaday wafdiga wasiirada ka koobnaa iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkan Hir Shabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabgeed kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale ujeedka ay u gaareen magaalada Baladweyne ugu warbixiyay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Cali Aarle waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhaweynta qiimaha badan ee aan loo kala harin ee aan soo dhaweeyay waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u maasantihiin gudoomiyaha iyo tiimkiisa ee wasiirada naga soo horeeyayba intaas kadib hadii aan u gudagala socodkeena anagu waxaan ahayn wafdi golaha wasiirada ah sida uu sheegay gudoomiyuhu waa markii uu horeeyso hadda wasiirro oo xajmigaan leh meeshaan ay yimaadaan safar kulabo isugu jiray ka jawaabid aan ka jawaabeynay casuumad nooga timiday madaxweynaha ku xigeenka ana ku simaa madaxweynaha oo uu noogu yeeray halkan inaan ugu nimaado waa mid ugu weyn iyo socodka waxay ahayd waxaan ka jawaabeynay horta casuumadii madaxweynaha ma u maleynayo wax gaar ah oo jira oo weyn hadda in ay jiraan waxaan isleeyahay maadaama madaxweynaha dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha ku xigeenka halkan uu joogo ayna lagama maarmaan tahay shirki golaha wasiirada oo dhici jiray inuu dhaco horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiisa u baaqana horta muhiimadda ugu weyn ay ahayd waxaan intaas noo dheereed oo aan rabnaa inaan shacabka la wadaagno iyo dadka reer Hiiraan siyaasadda guud oo waddankan taalo qaybta ayagu ay ka yihiin meesha ay marayso warbixinadeeda iyo xaaladu sida ay tahay inaan soo gaarsiino oo waxa dadku ay duurka ka sheegayaan iyo waxa jira inaan u kala cadeynana waxay ahayd idur waa muhiimada labaad insha Allah taala warbixinadeena dambe ayaan ku dari doonaa midaas waa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo ka warbixinayay ujeedka ay u gaareen magaalada Baladweyne taliska nabadgelyada ilaalada wadooyinka ayaa waday mudooyinkan dambe talaabooyin wax badal loogu sameeyay hanaanka shaqo ka oo uu go'aankeeda leeyahay taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada wadooyinka waa Bishaara Abshir Geedi oo aan muddo 30 cisha ka badneyn ku sugan xafiiska baabuurka madka markaad gadanayso waa inaad soo martaa maahan nootaayooyinkana u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan kaama wareegin qofka gaariga uu ku wareegana gaari kuma wareegin weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bog uu leeyahay 18 bog waxaa loo sameeyay 18 bog hal bogo kamid aha magaca uu ku qoray waxaa baysad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda ka soo qaato nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbisay tiraahda aada xarumaha dowladda oo mas-uuliyadda iska leh taasi wuxuu ahaa taliyaha ilaalada wadooyinka Bishaar Abshir Geedi oo ka warbixinayay hanaanka cusub ay ku shaqeyn doonaan ciidamada taraafikada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay hanaan mashruuc lagu dhisayo wadda laamiga lagu saarayo Galmudug ka oo ay maalgelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya mashruuca ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka hirgelinaysaa maamulada dalka ka jira magaalooyinka qaar maanta runtii waxaan indhahayna ku soo aragnay shaqada xirfadda ku salaysan aad qabanaysaan waa idinkaga mahadcelinaynaa
dhammaan dadka reer galmudugna waa ugu bashaareynaynaa hawshan inay maanta ay marayso meelihii ugu dambeeyey daraasadan oo maalmihii ugu dambeeyey marayso oo kasoo bilaabato dhuusamareeb faarax koone kuna eeg halkan aan taagannaha maanta ee qaradhi oo 60 kilomitir uu ku eg yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin shaqo wacan. Runtii waxaan ku qanacsannahay warbixinna kasoo saari doonaa shaqada aad halkan ka wadaan TM-kiina kala duwan hadday noqon lahayd kuwa samaynaya topografiga, kuwa surveyga samaynaya iyo kuwa benchmarka samaynaya intaba oo hadda meeshii ugu dambeysay benchmarkiga aan marayno. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dadka deegaanka oo runtii hawshan gacan weyn ka geystay wasaaradda ku gacan siiyay. kaasi wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka galmudug oo ka warbixinaya mashruuca wadada laamiga lagu saarayo oo laga hirgelinayo dowlad goboleedka galmudug ta oo kasoo bilaabanaysa dhuusamareeb oo gaari doonta ilaa deegaanka deegaano ka tirsan galmudug. waxa uuna mashruucaasi maalgelinaya dowladda federaalk ee soomaaliya waxaana ka qayb qaadanaya dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedyada oo magaalooyin qaar ah lagu dhisayo wadooyinkaasi. abaanduulaha qaybta tobanaad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee gobolka geedo ayaa sheegay inay ka wadaan howlo lagu xaqiijinayo amniga, taa uu sheegay in halkaasi ka dhici doonto doorashada labada aqal ee xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka geedo. in ay maarata ka hortagaan caqabad kasta iyo culeys kasta oo ay kusoo wajahayaan ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan halka waa meeshii ay doorashada ka dhacaysay saa u sheegtayba oo ka mid ka ahayd baraha doorashada ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Inaguna waxaan u sii diyaar garoobaynaa marka in aysan wax carqalad aysan gelinin shaqooyinka halkaas ka socon doona iyo in guud ahaan shaqadii hore oo ciidanka u ahayay aan sii labalaabna. waxaana rajaynaynaa in ujeedada aan leenaa aan gaari doonno oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay gaari doonto, iyaguna maadaama ay walba ay ahaayeen dad iska burcad ahaan ah oo un awoodo keliya, waan joognaa inay amadhahaan ama wadooyinka shacabku istaagaan ama waxyaaba argagixin ay sameeyaan. waxa ay taraan intaas keliya ay ahayd, intaasna inaysan maaragtay ummadda aysan ku dhibin baan u diyaarsannahay oon u diyaar garoobayna insha allahu tacaala. kaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta tobanaad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee gobolka geedo oo ka warbixinayay qaabka ay ugu diyaar garoobaan dhanka iyo amniga ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo la filayo in ay ka bilowdaan qaybo ka mid ah gobolada dalka soomaaliyeed. gudoomiyaha kooxda TPLF oo dib ugu laabtay magaalada Makala kadib markii muddo ku dhow 8 bilood uu ka maqnaa magaalada kadib dagaal u dhexeeyay dowladda federaalka uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda TPLF ahaana madaxweynihii dowlad deegaanka gobolka Tigreya. qaybihii dambe ee wararka dowladda ayaa isu gaarnay markana ciyaaraha. isreebreebka adduunka ayaa xalay waxaa wada ciyaaray Switzerland iyo sidoo kale Spain waxa ay kusoo adlaatay barbardhac oo hal iyo hal ah. kooxahaasi iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray naadiga kale ah Belgium-ka iyo sidoo kale Italia oo kusoo idlaatay hal iyo labo, oo Belgium-ka ayaa hal gool ka dhalay naadiga Italia halka Italia ay ka dhalisay laba gool. sidaasna waxa ay guusha ku raacday Italia oona soo baxday finalka. sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono ayaa waxaa wada ciyaaraya Uruguay iyo sidoo kale England. Uruguay iyo England ayaa waxaa inta badan isha lagu hayaa England oo loo rajeyn doono in ay ka adkaan doonto walow kooxda u ciyaarto Uruguay ayagaba aanan la shariisi karin ciyaartooydooda oo aan la dhihi karin waa ay ka badi karaan, balse saadaalista dadka ku xeeleer arrimaha ciyaaraha ay sheegayaan in ay adkaan doonto England. waa arki doonaa waxay soo gali doontaa ciyaartaasi caawa 4 habeennimo ama 10 habeennimo xilliga geeska Afrika. warkii dunida aad kala socoteen warbaahin City waa geetaa warka caawa waxaa idinla socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali soo saaruhu waa Cumar Guud, kamerada waa Mahad Arki. intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga waa Zaki oo idinleh sida aynu udgelyo.